anagu soomaalibayna wax weeyaan korfeyntana ma aqoon naqdintana ma naqaano qofku in naftiisa uu meel ka soo saaraa waa mashruuc in ummadda uu buug u qoraa waa mashruuc weyn ummaddu ama bulshadu ama deegaanka aad ku nooshahay qayb buu ka qaadanayaa fikirkaaga iyo sida noloshaad u arkayso waxaad jirta baal ma dhaweyd in lahaa xornimo amba waqtigii xorka laga qaatay ingiriiska xornimada haddana laftigeeda xornimadeeda gumaysiga lagu xusay dhammaantii meaad baan idin salaamayaa rag iyo dumarba adigana aad iyo aad baan u bogaadinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka jamacadda beder runtii naadi loo baahnaaya aad baan u bogaadinayaa hadal igumaan soo talagelino asxaabta baarka anigu qabatay maqrib ka hor aan qaadi kari waayo runtii waana ka cudur daaranaya waxaan qalqalloociyo ee ardayba isla nahay waan isla qabanna khaalidna si gaara isagana ugu mahadnaqayaa mahadnaqaa kadib kolley waxa laga hadlayo buugaasaa inoo koobaya mashruucul cumar baa la yidhaahdaa isagaa inoo koobaya laakiin dhowr arrimood ayuunbaan buugga hordhac uga dhigi lahaa qodobka koowaad ee buugga hordhac uga dhigi lahaa waxa weeyaan inuu qofku sidiisa naftiisa inuu si guud aqoontiisana u kordhiyo xirfadaha naftiisana u kordhiyo aqoontuna de waa lagama maarmaan waadanaad aqoon lahayn waxba ma jeedin kartid meelna kama hadli kartid xirfaduna dee aqoontiiba iyaduna kaa kaabisaa taas waa qodob oo akhriskiba deesna ka mid a xirfadihii oo qofku hadduuna dee wax akhris lahayn dee laba ereys kuma toosin kartid waxaa doonto baro mashaariicda aynu u baahan nahay adan dhallinyaradan ahayna waxaa kow ka ah inaynu wax akhriska isku mashquulino waqtiga badankiisa aanu wax akhrisiino sababtoo ah markastood wax akhrido oo mashaariicdada uu akhris ku jiro waxaad ka koraysaa waxyaabahan maneenadee dadka dhex yaalla amba bulshadeena dhex yaalla baad ka koraysaa xirfadahan hadda waxaa ka mid a inuu qofku wixii ku duxa isaga inuu mar dhowde uu soo celiyo dib usoo jeediyo si ay ummadda kalena u gaadho qodobkaas waa qodob qodobka labaad aan ku dari lahaa waxa weeyaan oon aada u ammaanayo waa gorfeynta berigii hore gorfeynta lama aqoon laakiin hadda waxaa la mudaya inay aad usoo badanayso adigana si gaaran maaragtay ugu bogaadinayaa inay sii tanawuciyaan ay maaragtay qaabo kala duwan usoo bandhigaana aada baan runtii haynoo soo jiidanaysaa sababtu waxa weeyaan in wax la gorfeeyo oo wax laysweydiiyo oo laysnaqdiyaa waa aqoonta qayb ka mid ah anagu soomaalibayna waxa weeyaan gorfeyntana mayna aqoon naqdintana ma naqaano oo qofku adii jeer haddaad qofku hadduu kaa aragtid wanaado oo aduu taadoonaysa tu aanahay hadduu qof kula yimaado qofka maalin kasa cadhow qaadasa waxaa laga hadlaa in salaanta islaam ka qaadinba sababtu waxa weeyaan xirfadihiina aada u hooseeyey laakiin hadda waxaa la mudaa in laga soo kowday qodobkan aada iyo aad baan u baraarujinayaa sababtu waxay tahay mar kasta oo wax laysweydiiyey su-aala timaado waa mar kasta oo cilmi meesha yaallo mar kasta oo wax laysweydiinna waa mar kasta oo maaragtay ummadda waxaa maskaxdooda galaa hayartaa weye markaa qodobkaa gorfeynta aada iyo aada baan runtii u bogaadinayaa inaynu badinno ka ardayhaana waan soo jeedin lahaa in laysnaqdiyo oo mararka qaar xataa buugga la gorfeynayo maaha keliya in qofkun la naqdiyo xataa buugta la gorfeynayo laftooda in qaar ka waxtaa la naqdiyo oo la yidhaha waxa weyaan buuggaasi waaqiceen hadda aynu joognay nooma qalmayn la yidhaahdo oo qodob isagoo laftiis meesha ku jira oo adii jeer aqoontu ma ahoon dee buuggii qalin laystaba sido sidaan hore u sheegnay laakiin aqoontu waa in su-aala laysweydiiyo waa xataa buwaatin maaragtay haddii jeer aynu akhrinno buugga markaad akhrido waa inaad keeni karta intaasoo qodobood buugga kagasoo horjeedo ood ku naqdinayso taasina waa taa qodobkayga ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo saaxiibadeenaan dhammaantii midla wadaagaya waxa weeyaan qofka ardaygii amba qofka waxa weeyaan cilmiga ku dhex jira saaxada cilmiga ku dhex jira waa inuu waxyaabo badan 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 ka karo macnaha taa waxaan uga jeedaa qofku waa inuu qiyam yeesho hadda bulshadeena waad ogtihiin ardaygiina wax baranaya ee wax akhriyaya wax akhris ku dhex jira ee wax soo jeedinaya ee maasha allah waxa weeyaan jaamacad intaasoo mar hadduu doono dhammaynaya haddana lagama yaabo waxyaabaha bulshada dhex yaalla inuu daweeyo xataa iska dhaafay xataa inuu ka koro lagama yaabo tusaale aan siinaya hadda waxa ugu weyn ee maanta bulshadeena dhex yaalla ee ilaa waqtiga aynu garanaynay ilaa hadda laga cabdo waxaa ka mid a qabyaalada in badan waynu xusanna masaajidaa lagaga hadlaa goobaheena waxbarashada lagaga hadlaa haddii la isku yimaado taasaa laga hadlaa waa dhibaato ilaa waqtigaa taagnidi sooma oo soomaaliland oo kale koob iyo soddonkaa sano ay jirto ama laba iyo soddonkaa sano ay jirto qabyaalad baa laga cabanaya sababtu waxay tahay
qofkii aqoonyahanka wax bartay iyo qofkii suuqa fadhiyay maareeyta halka ka qeylqeylinayay ayaa isku soo fikiraya oo ardayga inuu wax ka duwan wixii suuqa yaalay inuu soo kordhiyo waa habeenkii xalay tagay. Beri tole haddii reerkiina loo sacbeyna reerkiina u sacbinaysa waxaa laga yeenaa saaxiibka ku kala goodaanba. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan inta arrimood aynu soo sheegnay ayaa inaga maqan. Tusaalaha ugu dambeeya ku gabagabeynaya waxa weeyaan Suudaan way naga yara xataarisanayd hadda dee caalam islaami maaragtay wadanadii ugu dambeeya la dagaalamay ku jirtaa inuu caalam islaami far qaadan lama ogola. Wadanada ugu dambeeya xadaarada tacliinta ku dambeysanayd ee kowka haydo iyo taydan dhulka lala simay ilaahay waxa weeye ehelkeeda iyo dabaha nabad yeelo. Suudaan waxa yaalla muran aqooneed ba yaalla. Qofka Suudaan jooga Suudaan lagama yaabo inuu kula murmo muran qabiil, muran siyaasi inuu kula murmo lagama yaabo. Maxaa yaalla meesha? Muran aqooneed ba yaalla. Oo ardigiin hadda halkan ka taga isagoo milo midru ku imaanayo wuxuu istaba difaacan kar laba. Salahan hadda inagu tashaacadeenu salaaxay bixisaa wax weeyaan shariica baan ka soo qaadno, tarbiyaan ka soo qaadno, intaasaad la tigisa. Adigoo intii wax weeyaan la qeyb aad ka imanaysaa wax weeyaan wax kale lagu soo shubay sababtoo wax weeyaan xirfad aad ku difaacato ba laguma barinba. Iyagana meesha maxaa yaalla wax laga yaabo inta jaamacadda dhan la xidhan laydhaa waanu murmanaa maanta. Maxaynu ka murmaynaa masalada amba waxa weeyaan maaragtay caqabadaasa taagan caqabadaa ninkii xal u hayona soo fadhiiso anu kusoo dhi waxaa doontay aaminsanow amba gaal ahow amba calmaani ahow amba sunni ahow waxaa doontaa adigu ahow masalada u soo fadhiiso haddaad hayso qancinteedina ahlan wasahlan haddaanad hayna adaan miska soo fadhiisanaynba waata inagu u baahanay weeyaan waa haddii meesha muran aqooneed yaallo waxyaaba badan baa lagu dabiibi lahaa jaamacada ku kaa meelaha wax lagu dabiibo idin kale waa idin bogaadeen inaga runtii hadal badan deegumaa soo tari gelino hadalku waa iga jabanaa la yar alaay cudur daaro aadna waa idin salaamayaa aadna waa idin ku mahadnaqayaa mahadsan idin dhamaantiin. Raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kolley goor gaaban hadalkeed gaaban waxaan weydiinayaa Khaalid su'aal faallana waan ka horreysiinayaa su'aasha Khaalid su'aasha siima cuslaan doontay hanixin faallada ka horreysiinayaa waxa weeyaan in buugga ma akhrin oo waxaan sii ogaayuun baahinta marka faaladan ku darsanaya Khaalid waxa weeyaan horta si qurux badan baad u soo garfaysay Khaalidow waxaana la moodaa buugga aynu si guud ugu baahanay ka dad ahaan waayo markuu buugga isweydiinayo maxaa soo socda aad qorsheysanaysaa waa buug aad u qiimo badan oo uu ka hadlayo mustaqbalka waxaan garfaynteeda ku soo gabagabeynayaa ama faaladii ku soo gabagabeynayaa marka mashruuc la yiraahdo mashruuciyadu way farabadnaan karaan sida Khaalid ba sheegay qofku in naftiisa uu meel ka soo saaraa waa mashruuc in ummadda uu buug u qoraa waa mashruuc weyn waxaynu aad baahi ugu qabnaa in dadka wacyigooga la dhiso in dadka maanta wacyigooga meeshay joogaan weliba dadka ka baxsan goobaha waxbarashada akhrisi qoraal garanayn qofka wacyigiisa in aad looga qayb qaataa waa baahi aad u weyn oo taala laba mid baa looga qayb qaadan karaa in dadka loo yeedho naadiga qaliila la yiraahdaa oo fursada uma aanan helin berigaan jaamacadda iga jirnay in dadka loo yeedho akhriska qoraalka laftarkooga laga dhiso in dadka si guud wax loogu sheego waa baahi aad u weyn. Khaalid waxaan weydiinayaa Khaalidow markaad buugga ku noqotid adigoo faallo ama jawaab kooban ka bixinaya waxaan kaa weydiinayaa bal waxaad isku xidhaa buugga iyo waaqiceena buugii waaqiceena su'aasheedu waa taas marna way ballaarantay marna way koobantay aad bay ku maal celinaya asan jeelay Ismaaciil faalladaada quruxda badan ee ka qayb qaadatay kaaga mahad celinaya su'aashu waa su'aal qoto dheer dhiganayaasha qofka akhristaa ah uu fahmi karaa si fiican uu garanayo in buugga wuxuu ka waramayo iyo waaqica aynu ku neenlahay ay kala fog yihiin iyo markaad nuxurka u gudbinayo buugga aad aragto farqi weyn baa u dhexeeya. Ummaddu ama bulshadu ama deegaanka aad ku nooshahay qayb buu ka qaadanayaa fikirkaaga iyo sidaad noloshaadu arkayso. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay buugga wuxuu gudbinayo iyo nuxurka uu sido uu xambaarsan yahay uu doonayo qofka akhristaha inuu helo aad baynu kala fognahay. Taasina waxay keensanaysaa isleeyahay wadamido waa mid guud ah
midka guud waxa weey deegaanka ee meesha ay ku nool ba ka qayb qaadanaysa talabaadna waxa weey ee inteena wax dhugata ama wa akhriida aad bay u kooban tahay ama bari uu dambeeyay ama 10kii wax oran kara 15kii uu dambeeyay bu akhrisku soo batay maalin bu soo koreeyay ee sadaradeed wuxuu baahiyay dhiganaad akhrinaysa laga yaabaa dhiganaad akhrin weeydo waaqac ku noqoy iska turta laga yaabaa ama maskaxdaada iyo maankaaga aad kala fogaanto waxa keensanay waxaan akhrinaysa nucdan ama faafkaarta sida waaqac ay kama shaqeyn karaan taasi waxa keensanaysa sidaan u kala fogna dunida kale iyo meelaha kale mashaariicda ay nololeedan haysana wax badan way maanta yaala dadkuna waxa u baahan yihiin ba islee buuga aad bal way dhow yihiin waaqacnu noon lahay iyo buuga la isku xiraa si fudud inaad cibaado samaysa waa mashruuc muhiimadda inuu mashruucaan hirgeliso si dhabeed u qaadata talabaad qofka akhriya wuxuu ka dheefsanay ka sawiran karayaa buuga shay kasoo qabta nololeed akiiba tagaysa bari maxaad ka tagaysaa sadaraad waxa isleeyahay si golaha kala fognahay oo tilmaamay inay aad u kala fognahay waaqacaynu ku noolay laakiin qofka dhuganaya buugan akhrista wuxuu ku dhex sawiran karaa halka uu bari aadayo bulshada iyo dadkiisa ay taagan yihiin taasina waxa uga soo baxaysa isaga kaad buuxinaysa muhiimadu waxa weey oo dhex dheefaya war adigu mashruuc nololeed noocyibaad ka tagaysa maadaama bulshada ma wacyi baad ka dhisi ma ogaal baad ka dhisi ma siyaasad baad ka dhisi oo waxaad u ambici doontaa inaad bulshadaada mowdica siyaasiga ummadda hagida siyaasaddu waxa weeye bulshada in loogu adeego inaan laga adeegto ma asalba siyaasaddu oo maanta qofka kaa taa fahansan iyo waaqaca kunaad u qofku uraada maanta tusaalan soo qaadanaya ninka siyaasiga maanta waxaynu u naqaana waa waaqac siyaasaddu taxna waa waaqic kale qofka tusaale ahaan buuq siyaasi akhriya uu arko oo soo arkay inay siyaasaddu tahay inaan ummad loogu adeego oo aan wax meel laga adeegto ahayn kadibna waaqiciisi u yimaado oo waaqici tahay siyaasaddu meel laga adeegto sugu soo dhaweyn u qabasiinaya waa adkaanaysaa laakiin muhiimadda waxa weey kaalintaad buuxinaysaa ka galaysa bulshada kaalinta doonta ha noqotay inay wacyiga dhiso waxaa loo baahan yahay oo qof kasta oo dunida jooga ama adduun lagu keenay inaad dunidaadan aad u itaa kaaga beegan awoodi karta itaalkaagu tuyahay guud wixii kalena dib bulsha ahaan ka qayb qaadanayna maanta baahi weyn baan qabnaa waxaan isleeyahay anigu haddii wacyiga loo dhismo wax badan way isbedeli doonaa mustaqbalka laakiin muhiimadda waxa weeye dhibaatada rafaadka la maraya ayaa dheer geediga la marayana waa dheer yahay laakiin muhiimaddu waxay geediga in loo samro oo sida loo gaari lahaa aynu ka fikirno dhalinyar ahaan ummad ahaan bulsho ahaan intuu maanta way liidana meesha taabataabood dawad ka ooyaysa soo ma meel kasta aad taabato maanta xukuumadda laakiin muhiimadda mas-uuliyadda qaadaysaa kiba tagaysaa wey intaba ka jawalo maasantiin markaan akhriyaan marka aad uma akhriyin laakiin wixii iga soo baxay waaqiceenana aan ku saleeyo siduu khaali sheegay baahiyo badan bay dadku qabaan mid dhaqaaley qabaan mid aqooneed bay qabaan mid waxay qabaan in wax loo sheegaa waxaan isleeyay maan waxyaabaha loogu baahida badan maanta waxaa ka mid a bulshada in laysku soo jiido maadaama oo dee siyaasaddu laga yaaba maanta inay meel xun marayso waxaa jirta baalma dhaweyd in lahaa xornimo amba waqtigii xorka laga qaatay ingiriiska xornimada haddana laftigeeda xornimadeedi gumaysigee lagu xusay marka waa dhibaatooyinka jira marka waxaan u baahannahay qofku inuu soo jeedo qofka dhallinyarada dee qofka jaamacad joogay wax dhigay dhallinyarada looma baahno qofka suuqa jooga inuu lamid noqdo waayo wax badan inuu isugu ogyahay waayo bulshada halkii ugu sarreysay bayn joognaa maadaamaan jaamacadihii dhiganayno qofka la rabo inaad ku noqoto bulshada inuu adiga marka waxaan dhallinyarada ku boorin lahaa in lasoo jeesado nintaas aan ku darsanaya cid kale haddaanan jirin waa iska soo xidhaynaa intaasaan kasoo gabageyna aad ba mahadsantihiin walaalaha waqtigooda soo horay ee kasoo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin fariintan adiguna waxa weeyaan un majaalka akhriskii qoraalka in wax lagu darsado qofkii wax qori karaana uu wax qoro kii wax akhri karaana wax qoro kadibna saa laysula karo marka aad ba u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh